duqayntan oo wararka ka soo baxaya ay yihiin kuwo isqalaafsan ayaa waxay ka dhacday deegaan qiyaastii 10 km u jirta magaalada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan sidoo xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka hore magacayga waa yiri wuxuu maray shir deegaanka duqaynta ay ka dhacdana waa deegaanka degmada Ceel Cali warar kala duwan ayaana ka soo baxaya marka hadda tasaaro waxaa jira ma la sheegi karan laakiin in afar matrac ay ku dhacday meel Ceel Cali 10 km u jirto ayaana soo gaaray waa gartay goobta la duqeeyay yaa ku sugnaa wallaahi deegaanka al-shabaab xukuma laakiin hadda isla markaas iyada isku sugan iyo cid ku waxyeelowday ma cadayn karno weli warkaasi waa daba joognaa deegaankana kamaba fogaba degmada kama foga ilaa 8 km 10 km uu jirtaa marka markaan helno iyadoo dhammaystirinaa soo gudbinaynaa Ceel Cali dhanka u kaxigaa deegaanka la duqeeyay waa dhankan koonfureed uu ka jiraa waa isku dhow yahayba waa 8 km 10 km waa marka aada hadda adeerada iyo Ceel Cali ku taal waa laga arkayaa meesha waa ku dhacday laleeyahay wiil soo gaartay waa duurka markaa soo dukuday ayaa telefoon liigu sheegay waa gartay ma diyaarada ayaa duqeeyay mise waa hub laga tuuro garab wallahi garakasta ma jirto dadka meesha waa meel horta taaga dhagax ah oo keen ah horena taliskii hore la dhihi jiray ururkii al maxaa la dhihi jiray xisbul islaam al-shabaab wax badanaas ku soo gudbalay oo meelo tababar bay u ahayd gobol baran dhacdaas ahna in ay ka buureenaan soo gaaraysay laakiin hadda wax ku sugnaa oo xaqiiqdii marka aan sheego wax ku sugnaa ama ku waxyeelooday ma garan karo duqayntana waa afar madrac sida la maqlaayay diyaarad muuqata oo waaribaysana lama arkay dhinaca kale ila madax banaan oo deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jug culus oo ilaa iyo afar mar ku soo dhacday deegaanka hase ahaatee waxaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee duqayntaasi ka dhalatay deegaanka la duqay ayaa sanadadii aan soo dhaafnay waxa saldhig ku lahaa dhaqdhaqaaqa xarakada al-shabaab inkastoo goolsii horeysay sidoo kale ay fariisan u ahayd ururkii burburo ee xisbul islaam waa duqayntii ugu xoogganayd ee ka dhacday gobolka Hiiraan inta la xasuusta sanadadii aan soo dhaafnay taliska ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan Cabdi Shakuur Maxamed Xasan SAAB TV Beledweyne